بسم الله الرحمن الرحيم دا وضيالا حد كسودواتان وروحي عالم كي نغسو غاري خضبضا وركا ندي هنا نو حكامي دا مدحونا جمهورية دا فدرال كسوماليا مسؤولين سرسرة وكتر سندولة دا سوماليا او مان تبقلال كامي دا شعب كعاسمة دا كلو اوغي صلاة دا عيد الأضحى مسجد كاس بهاسي اسلام كي مخدشو مرودة مدحونا جمهورية دا فدرال كسوماليا او مان تدق حولا اهجارسي سحرون تا قبلها اغون تا ايدق مدى بون ديري وزيرك قاشان لقى حكومة دا فدرالك سوماليا ومان تعتوب يكتر سن عيدان كحوق دالك كل عيدة ديگان كجان عليه قبلك شبيلة دا هوسي مسؤولين كتر سن مامولك بدلان او بقلال دا دوين اهكلا خيب غلي دا ما شاد كعيد الأضحى اخبارات كدوا دا وركيغان وحا كاملة سيدا لوغا عيدة السودان او اي دا قالو قراري كسعدان يمحابيس لسيداي عيد وناكسن دا وديال كوا ايا ورركي غواوين ونا ديار غرو ورركي ونا مستران مدحونا جمهورية دا فدرال كسوماليا مسؤولين سرسرة وكتر سن دولة دا سوماليا او ماان تبقلال كميد اه شعب كعاسمة دا كلو وغي صلاة دا عيد الأضحى مسجد كاس بهاسي اسلام كاي مخدشو وري الليبان عبدي ايا ففاهنا اي وركان si aada ayaa loo ciiday dadka reer muqdisho ayaa buux dhaafiyay wadooyinka magaalada waxana ay ku faraxsan yihiin amniga caasimada oo soo hagaagay kumanaan dad oo ka kala yimid 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa kula dukaday masaajidka isbahaysiga islaamka madaxda ugu sarreysa dalka oo ka mid yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciid mubaarak kull aam wa antum bi khair dhamaan dadka ka Soomaaliyeed meel ka soo joogan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan iyo ciid kale oo badan farxad Allah nagu gaarsiiyo iyo dalkeena iyo nabadoobay iyo dadkeena oo degan iyo quluubteena Ilaahay subaneeyo waxaan Ilaahay ka baryaynaa in quluubteena uu subaneeyo oo quluubteena ay saafi noqoto si aan amalkeena adduunkeena aakhiraba oo u noqdo mid hagaagsan oo Ilaahay dartiis loo sameeyo goobaha ugu caansan ee maanta dadku ay salaada ku oogeen waxa ka mid ah xarunta dhexe ee jaamacadda Siimad oo ay isugu tageen dadweyne aad u fara badan dadkaas oo isugu jiray maamulka jaamacadda macallimiin arday dhigata jaamacadda kuwo hore uga baxay asxaab waalidiin iyo caruur ay wateen dadkii salaada halkaas ku oogeyay salaada kadib ayaa dadka tagay xarunta dhexe ee jaamacadda Siimad waxa isku marxabeynayeen ciidda barakeysan ee ciidul adxa waxana qaar ka mid ah dadkii halkaasii tagay ay ka hadleen dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta koobaad ee ciidul adxa alaykum raxmatullahi barakaatuh ciid wanaagsan ciidul adxa mubaarak dhammaan ummadaha islaamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed maanta waxaan ku ciideysanaynaa xarunta dhexe ee jaamacadda Siimad ammaynkan baska waxaa leeyahay dhammaan soomaalida meel kastoo joogtaan ciidul mubaarak ama ciidul caafiya maanta waa ciid waa maalin carafa oo aad u weyn maanta waxaan kusoo ciidaysanay jaamacadda Siimad waxa waaye aad baa u faraxsana inaan kusoo ciidi jaamacadda Siimad wanaagsan muslimiin ciid waxaa kusoo ciidi jaamacadda Siimad dhibaatan jaamacadda Siimad ajiirowa waxaan waxaan balanayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed mii iyo magaalo meel uli joogtaan waxaan dhahayaa kula caam wa antu bilkhayr ilaahay ciiddan iyo ciiddeeda kale iyo ciidan kaleba nabada hanugu gaarsiiyo goobaha kale ee dadku u dalxiis tageen oo mas-uuliyiin ka mid a wasaaradda warfaafinta ay tageen waxaa ka mid a xarunta beerta nabadda oo dadweyne aad u fara badan ay u soo tamashlayn tageen maadaama ay tahay goob loogu talagalay in dadku ay farxadda ku qaataan liibaan cabdicaddu warbaahinta qaranka muqdisho marwada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa maanta deeq xoolo ah waxay gaarsiisay xarunta gabdhaha agoonta ee degmada boondheere wariye sagaal macalin maxamuud ayaa sii dhamaystiray warkan iyadoo dowladda muslimka maanta looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee ciidul adxa ayay marwada koowaad ee dalka qabar cali cumar farxadda ciidda awgeed gaarsiisay xarunta gabdhaha agoonta degmada boondheere xoolo nool oo udixiya ahaan saaka loogu qalay caruurta agoonta ah
xaruntan gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere oo hoy waxbarasho xanaana u ah in ka badan 2000 oo arday ayaa maamulka xarunta si ceyriin ah ugu qaybiyeen gabdhaha agoonta oo ciidda awgeed xaafadooda fasax u galayay si ay waalidkood iyo guryahooda ugu qaataan hilibka. Nuur Tacadow oo ah maamulaha xarunta gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere ayaa uga mahadcelisay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar sida ay farxadda ula qaybsato markasta caruurtan gabdhaha agoonta ah ulana socoto nolosha iyo daryeelka caruurtan. Maanta oo Ciid al Carafa ay tahay, aad ayaan u faraxsanahay soo dhawaada xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Yaa waxaa mideysanayo arday 2000 kor u gaarayo oo agoonta iyo walaaladooda iyo dariskooda markay meesha isugu yimaadeen waa hawl qurux badan in maaha farxadda lala qaato. Waa wax aad aan u jecelnahay, waa waxaan diyaar u nahay mar walba u adeegidda bulshada, shacabka, caruurta, masaakiinta iyo dadka looga baahan yahay inay farxadda la wadaagaan caruurta kale oo dhigooda ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamza, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kale ciid wanaagsan. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa wadxiyada iyo garab istaagga ciid muwaaraga ee la qaybsatay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Qamar Cali Cumar, oo mar walba agoonta jecel dhegaarana u raaraciso ka warqabkooda ciid walbo iyo mar walbana garab taagan ciidsiintooda. Ayaa maanta waxay leedahay dugsiyada caruurteyda farxadda ku ciidaana. Marwo, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa dadaalka iyo garab istaagga mar walba xarunta aala garab taagan tahay. Runtii wayna ka muuqataa xarun Marwo qaran ay leedahay maxaada ka qaldan. Maasha allah, aadan kaaga mahadnaqaynaa dadaalkaada. Xaruntan ayaa gabdho agoon ah oo kasoo jeeda qoysas danyar ah u ah xarun waxbarasho, hoy iyo daryeel loogu sameeyo, waxaana inta haatan ku jirta ka badan yihiin 2000 oo gabdhood, kuwaas oo isugu jira arday dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana sidoo kale jira gabdho ka qalinjabiyey xaruntan oo jaamacado kala duwan oo ay Marwo Qamar Cali Cumar ka bixiso ka dhigtan gudaha caasimadda. سجال المعلم محمود وربحت قرنك الصوماليات مجال هذا مقدشو. وزير قشان لقى حكومة فدرال كصومالي ويوم ما أنت تبي كترسن عيدا كحوق دلك كل عيد ديجان كجن عليه قبل كشبل هذا حسين وحونا أسكرتك أمرين أودير جروان وجي لواد هول قلك كدن كأخواريشة أتفتح خيار أي سيدة مستر يركان. geesiyaasha xoogga dalka ee naftood bixiyaasha ah waa kuwa nooga aadan cadowga har iyo habeenna u taagan badbaadinta shacabka soomaaliyeed iyo sifaynta khawaariijta. Geeskeenna, culayska waajibaadkooda shaqo dartiis ma helan sideenna oo kale waqtiyada dabaaldega munaasabadaha ciidda. Maanta si bartooda ciidan ayay ka shidan tahay ciidda ciidamada. wasiirka gaashaandhigga ahna saaxiibka ciidamada iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa safar ujeedkiisu yahay dhiirigelinta ciidamada iyo wadaagga farxadda munaasabadda ciidul adxa ku gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Sareeyo Guuto Axmed Aadan Cali ayaa ugu horreyn u kurgalay xaaladda amniga ee magaalada Janaale oo horumar weyn sameysay tan iyo markii argagixisada laga eriyey Maaj 16-keedii 2020-ka. Xeryaha ciidamada ayay intaasi kadib waqti kula qaateen askarta iyo saraakiisha guutada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan ururka 16-aad iyo ururka 83-aad ee ciidanka xoogga dalka.
وعن هالكاسي سلان شرفيد ماموس مضحيد اه كو قاتي وزيركا قاشانيقا حكومة دا فدرالكا سوماليا إيا تلياها عيدن كاللوكتا يحوق دالكا تلياها عيدن كاللوكا حوق دالكا سوماليا سريقوتو أحمد آذن علي أيا عيدا مضا كولا دردارمي إني قاتان هادالكا سوبانيهنا محمد صلوات الله وسلامه عليه أي عيرتيركا قواريشتا وين أنا مركا فولينا دردارن كيسي أو آن خواريشتا دبر قوينا انتا مبلغ قادين ما هينا ضفر لذان ودفاع وجرتان وين الرادسان سودشان ميت كود الشلاشان ضدك شعب كي أتوقع عسان سيد ضدك شعب كودي رنادان ضدك وحي كذا دعيان إن اللي دي الكرين لبحيهين عيدن كحوق كاذقهين لكن وين بينسان وزيرك قاشاني قو حكومة دفضل على الصوماليا عبد القادر محمد نور وغهران عيد مضى وجوهم بليه مناسبة عيد الأضحى أيا جيسياش حوق دلك كو أماني سيدا يقول جولسين حقيقين تأمني جمجالة جنالي iyadoo ku dhawdhow anagan waxaan nasiib u yeelanay anigii iyo taliyaha ciidanka maaragta lugta inaan la ciidno geesiyaasheena qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 14 Oktoobar qaybteedu ku sugan degmada Janaale Janaale waa magaalo maaragta aad u qiimo badan aad u qurux badan oo dadka Soomaaliyeed iyo umadda shucuubta Soomaaliyeed magaalooyinka ay ku faanaan oo barwaaqada iyo miraha iyo wax walba qiimo leh ay ku baxaan jawi macaan leh oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay u soo dalxiis tagaan nasiib darro waayihii dambe oo khawaarijtu ay timid dhibaato weyn ayay gaarsiisay laakiin nasiib wanaag haddana waa laga xureeyay arinka ka xureeyay oo shacabka Soomaaliyeed gacantooda dib ugu soo celiyay waa idinkaga mahadinaynaa dhinaca kale abdu qadir maxamed nuur wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ciidamada faray inay baacsadaan firxadka qawaarijta ee shacabka iyo gidaa hoodka gabaadka ka dhigta waajibku waa khawaarij oo dalka laga sifeeyo shaqadaad haysaan waay allahu akbar allahu akbar godadka ha laga baxo khawaarijta ha la baacsado ciidanka qaybihiisa kala duwan ee jooga furimaha fogfog oo ceel dheer iyo galcad iyo masagawaay iyo ceel Cali Axmed iyo dhulka maaragta aad aragteen taydsan waxay shaqadoodu tahay waajibaadkoodii ay ka soo ruqaansadeen Iiraan ayay meeshaas marayaan way soo dhameystirayaan mar dhow haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiraahdo adinkana waxaan idinka rabaa inaan halkan ka ruqaansataan jilib soo taabtaan dowladda iyo qaranka wax walba oo uu karo oo khawaarij dalkan looga nadiifinayo ma hakranayso hadday naf tahay hadday maal tahay hadday hub tahay hadday gaadiid tahay wax liidinka akhran doona ma jiraan niyadiina caali ka dhiga kor u qaada wada guuleysta ciidan ciideedii waxaan rabnaa magaalooyin waaweyn oo khawaarijta gacmaheedu ku jiro inaan ku ciideysano hadii Ilaahay waxaan kaloon rabnaa oo aan maaragta ku taamayna hadii Ilaahay yiraahdo shacab Soomaaliyeed oo aanan gaajoonayn oo aan cabsi qabin oo aan horumarkiisa meel fog gaarsiisan yahay ayay dawladdu ku taamaysaa taas marka waxaa laga rabaa waxa koowaad oo lagu xaqiijin karana waa in khawaarij la iska saaro khawaarij dabadeed unbay horumari jirtaa intay khawaarij dalka Soomaaliyeed ay joogto horumar ma jiro shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaadaan ilmahooda iyo wiilashooda iyo mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa khawaarij oo dalka laga saaro sidaas daraaddeed hal mar aan gacmaha isqabsanno aan khawaarij iska nadiifinno Janaale oo dhulbeereedka hodan ku ah ayaa tan iyo markii laga saaray khawaarijta ayna istaagtay baadii xaddhaafka ahayd ee curyaamisay tacabka beeraheeda noqotay suuq weyn laguna xisaabtamo marka la joogo seerada dalagyada Cabdifitaax Aqyar warbaahinta ciidamada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo boqolaal dadweyne ah kula tukaday damaashaadka Ciid ul Adxa magaaladaasi Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahin ay warkaan wasiiro
xildhibaano maamulka gobolka Nuwal kan degmada Garoowe iyo boqolaal ka mid ah bulshada Garoowe ayaa salaada Ciid ul Adxa ku wada oogay garoonka kubadda cagta ee Mirawaare Garoowe. Allahu Akbar. Madaxdan ka socotay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ayaana salaadii ciidda kadib bulshada ugu hambalyeeyey farxadda maalmaha ciid ul adxada uuna baaqay ka shaqaynta nabadda iyo amniga guud ee Puntland iyo kan caasimadda Puntland ee Garoowe. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Puntland, waxaan maanta magaalada Garoowe ku tukanay ciiddii ciid ul adxa. Waxaan dhammaan u hambalyeynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan wada ciidayaan reer Soomaaliyeed reer Puntland. Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaala meel joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, waanta bilkhayr farxad ku ciida barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadgelyo Ilaahay inaan kaga rajaynaynaa inaga khaas ahaan goboladeena Puntland. Maasha allah si fiican baa idiin salaamaynaa. Waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu hiloobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilaahay idinkiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennu amni yahay, amni noqdaan insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciidaan u noqoto ciid barakaysan, muslimiinta meela joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak ul caam wa antum bikhayr. Qaybo ka mid ah bulshadii ku ciidaysay garoonka kubadda cagta Mirawaare Garoowe ayaa farxadda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed heladooda iyo qaraabadoodana salaan hawada u mariyay. Ciid mubaarak baan leenahay, hambalyo dhammaan ummadda reer Garoowe. Maanta garoonkan ee Mirawaare aanu ku ciidnay alxamdulilah kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaara Ilaahay hayna ka dhigo. Waxa weeye maanta si fiican baa dadku faraxsan yihiin, si fiican bay u iideen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waqtigan waqtigiisa kale kuwii barwaaqo iyo baraare ku gaara in Ilaahay hayna ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo, ciidan ciideedana Ilaahay cimri dherer caafimaad iyo cibaado suuban haynagu gaarsiiyo, dembigeena ha dhaafo, dalkana ha noo hagaajiyo. Waxaan hambali u diriyaa faamilkayga iyo dadka muslimiinta. Ciid mubaarak baan leeyahay doonaa runtii. Maanta waxaan ku ciidnay farxad iyo nabadgelyo magaalada Garoowe, garoonka weyn ee waxa weeye Mina Awaare. Wajiyada dadka waxaa ka muuqda farxadda maalinka ciidda iyo waxa weeye nabadda iyo waxa weeye nabadgelyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan nimcadaas dhammaanteed. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay farxad ku ciida. Waxa weeye saxaabadu markasta maalinka ciidda way isku tahniyadeyn jireen oo markay isku hor yimaadaan waxay dhihi jireen taqabbal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe. Malaayiin xujee ah oo ku sugan dhulka barakeysan oo maanta gudtay rugniga rajmaadka ama dhagaxtuurka ee dawaafka xaramka. Wariyaheyga Cali Cabdiqaadir Cali oo ka mid ah xujeedaasi ayaa warkan inoo soo diray. iyadoo dunida islaamka maanta loogu dabaaldegayo munaasabadda maalinta ciidul adxa, ayaa dhanka kale malaayiinta xujeyda ah ee ku sugan dhulkan barakaysan ee dalka sacuudiga waxaa weli ay ku guda jiraan dhammaystirka gudashada camaasha xajka, iyadoo shalayna ay guteen rugniga weynaa ee banka carafo. Malaayiinta xujeyda ah ee ku sugan dhulkan barakaysan ee sacuudiga waxaa ka mid a in ka badan 15,500 xujay Soomaaliya, waxaa sidoo kale ku jira mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay maanta sidoo kale ka qayb galeen gudashada rugniga jamaraadka ama dhagax tuurka iyo sidoo kale dawaafka xaramka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Mukhtaar Roobo Cali oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta guddiga arrimaha xajka ee Soomaaliya ayaa lagu arkayay isagoo kormeer ku sameynaya adeega gaadiidka iyo deegaanada loo diyaariyay xujeyda Soomaaliyeed inta ay ku guda jiraan gudashada camaasha xajka si ay ula qaybsadaan daruufaha ay wajihi karaan maadaama zaxmi xooggan uu jiro guud ahaan iyo qiimeynta shirkadihii loo igmaday u adeegista xujeyda Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda si ay u arkaan. Inkastoo dowladaha xujeydooda ay ku sugeen dhulkan barakaysan ee sacuudiga ay diyaariyeen adeegyo u gaar ah iyo daryeel intuba, ayaa sidoo kale waxaa barbar socda kaalinta aan daaha saarneen ee dowladda sacuudiga ay ku garab istaagayso duyuufu raxmaanka.
waxay sidoo kale goob kasta ay ku diyaarisay dawladda Saudiga adeegyada saadka ee loogu talagalay si guud ahaaneed xujeeyda Soomaaliyeed dhamaantooda sida biyo cunno adeegyo caafimaad dhalinyaro loo carbiyay adeegista xujeeyda ayaa lagu daadiyay dhamaan wadooyinka dhulkan barakeysan si ay dadka u caawiyaan inta lagu guda jiro amaasha xajka maanta wadooyinka magaalada Makka al Mukarrama ee dalkan Saudiga ayaa aad u akirna sababo la xiriira malaayinta xujeeyda ah oo iyagu doonayay inay dhameystirtaan amaasha xajka waxa ayna soo mareen jamaraadka oo dhagaxtuur ku sameeyeen dadka qaar ayaa isticmaalaya socdaal dhanka lugta ah inkastoo qaarna gaadiid ay isticmaalayeen waxay intaa wixii ka dambeeyayna u sii jeesteen xaramka si ay u soo dawaafaan laga soo bilaabo deegaanka Mustalifa ilaa jamaraadka ilaa xaramka waxa wadooyinka lagu daadiyay ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo kala hagaya xujeeyda si aanay dhibaato isboorasho ah uga dhalan inta lagu guda jiro acmaasha xajka iyadoo laga taxadirayo dhibaatooyin horay uga dhacay dhulkan barakeysan ee Saudiga balse muuqanaysa in dawladda Saudi uu casharo ay ka qaadatay si looga taxadiro badqabka xujeeyda inta badan xujeeyda waxa u harsan oo qura laba rugni oo kamid ah jamaraadka ama dhagax tuurka iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana ay halkaasi kaga sii gudbi doonaan ayna u soo gabagaboobi doonto acmaasha xajka malaayinta xujeeyda ayaana u sii diyaar garoobi doona in ruux walba uu ku laabto dalkiisa taqabbalallahu minna wa minkum saalixul acmaal Cali Cabdul Qaadir Cali warbaahinta qaran. Si weyn ugu dabaaldegay munaasabada ciid carfo wariyahayga Axmed British ayaa Kampala ka soo diray warkan Allahu Akbar Allahu Akbar maanta oo kale waxa dhamaan ummada muslimiinta meel kasto ay joogaan ay u dabaaldegaan farxadda ciida sidoo kale waxa malaayiin qof ay taagan yihiin Baytullaahi al-Haram iyagoo gudanaya waajibaadka xajka shacab weynaha ku dhaqan dalka Uganda oo ay qayb ka yihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta salaada ciidda ku ogay goobaha masaajidada iyo garoomada ku yaala caasimadda dalka Uganda salaada ciidda kadib waxa warbaahinta qaranka farxadda ciidda la wadaagay bulshadii Soomaaliyeed iyagoo ummada Soomaaliyeed iyo ummada Islaamkaba u rajeeyay inay nabadgelyo iyo barwaaqo ay ku gaaraan sanadka sanadkiisa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciid wanaagsan kullu aam wa antum bi alf khair marka hore waxaan mahadcelinayaa TV-ga SNTV fursad ay noo siiyeen inaan uga hadlayno ummada Islaamka dhammaan ummada Islaamka annagoo ku hadlayna magaca reer jaaliyadda reer Uganda magaca Masjid Tawxiid markaska Tawxiid waxaan leenahay kulligiin ciid wanaagsan wa jazakumullahu khair wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم كل عام وانتم بخير دمان امه الاسلام كامل اللي جوغان وحنا نقول بشارينيا مناسبه عيد الاضحى دمان وحنا لي عيد مبارك كل عام وانتم بخير دمان اد يا الله ما سنت دمان وحنا سلام يا دمان بشر الصوماليه وحنا لي هاي عيد وناكسن امه المسلمين تغارهان بشر الصوماليه كل عام وانتم بخير وحنا مناسبه عيد ان كيف فايدتني هلكان ان سلام ومريو دمان فاميلي كيغا waalidkay aabahay hooyaday dhamaan qaraabada waxa la yahay ku ciida farxad iyo bashbash iyo barwaaqo bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa abdullahi ibraahim maxamed oo jooga dalka uganda shacabka soomaaliyeed meel kasta oo jooga waxaan leeyahay hambaliyo ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khayr taqabbalallahu minna wa minkum saalix al a'maal hambaliyo dhamaan dadka ku tukanaya markasta tawxiid iyo bulshada soomaaliyeed ba إذا كان مسلمين تابع عيدكم مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. وعن كم إذا هي شارية الصومالية كنا ودلك يوغانا مجرد كمبالا وعن عيد الأضحى مبارك لو ذا جيا ودريا حمبلية ذا دمان شارية الصومالية كلنا عالم كدفاع عالم كغفل بالصومالي إله عيد كان عيد في سعين ونوجار سيو بس بشيء برواق وعن كل عيد كان جنيد ذي يا والدين سيدا kani waa masjid tawxiid waana halka jaaliyada Soomaaliyeed ay maanta ku ogeed intooda badan salaada ciida Axmed British warbaahinta qaranka Kampala Uganda halkaad naga daawaneysaan daawadeyaal oo TV ga qaranka Soomaaliyeed sidee looga ciiday Suudaan oo ay dagaalo qarar ka socdaan iyo maxaabiis la siiday
حب جوجين هالمالين آه هاي كده واخين لبده دينا أي كده قال ما يعاصم السودان يا خرطوم سلوا كده بلدغة عيد الأضحى يا أمو قتا متسيران إسا الشيء سيدي هراء توان ك تضباط جديد كهاي يا سلم مد أه أحم عليه RSF تا دلك السودان أيامان تكده واخده إني سيدي سي بخل محبوس دقال أه تاسو خيب ك دبلدغة عيد يدور دنك كلام معارض كدولد كده واخين إن ما أنت أوصن واحدة قال أحد يعني ساك أرورتي جنرال كا أيا كده واخي فسح المالين أحسلو قد بالدقو عيد الأضحى دواخي ذان أيا كسو بيغ مي يدو أو أي سي بحيان ورر شيغي إن دقال لعلو سي لبدا دينا كده حمريان عاصمة دقرتوم أو أي قوضاميين إن كبادن لو بلود إيو مغالو إنك سيدة بحري ومدرمان يميلا كلام إن كبدن هن مليون أوقف أيا كقحي قريهو دي دقال كأوقر حي بشي أبريل هل كإنتو دحي سسدح كن إلا إشان كن كن إنتين سيدا إشيغا قرام دا مدود واركي هاويني مداو ديلو عينيغا إنتا إذي كان عافي ما تكعيدا dadka xisbiga madaxdiisa marka ahaay